maxkamadda gobolka banaadir ayaa waxa ay soo gabagabaysay dacwad loo haystay 9 eedaysane oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee soomaaliya sida warkani uu nagu hayo haajir cabdiqaadir nuur waxa uu ahaa fadhigii ugu dambeeyey oo ay maxkamadda gobolka banaadir ku soo gabagabaysay dacwad muddo soo jiitamaysay oo xiraalinta loonsasho lacageed ku soo oogtay 9 xubnood oo wasaaradda caafimaadka soomaaliya ka tirsan dhegeystigii dacwadda oo marxalado kala duwan soo martay ayay maxkamaddu fursad u siisay xiraalinta iyo qarinada difaacaya eedaysanayaasha inay soo jeediyaan caddeymo iyo xog dheeraad ah qodobada 110 fakrada 2aad fakrada 3aad iyo 102 103 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo xukunka ay ku soo saartay inayna sanayaashu ka sii shaqayn karin xarumaha dowladda ee xafiisyada guud kadib soo jeedinta xafiiska xiraalinta qareenada ayaa midmid u dul istaagay eeda xiraalinta iyagoo sheegay in muwaadiniintan laga been abuuranayo oo aysan jirin dacwad dhammaystiran oo xiraalinta cuskanayso xafiiska xiraalinta guud ee qaranku wuxuu yidhi waa in eedaysanayaasha ay maxkamaddu ku heshaa laakiin ma caddeeyey 163 ma yidhi ninkan baan arrintan ku hayaa intan uma bixi kara intan uma bixi kara ma jirto waxaa daayan sheegna xan baa u baxday dhowdhow baa u baxday laakiin uu ka daba tegi waay 1941 aniga waxaan u arkaa inay yihiin xajir al-aswadkii oo meesha la saariyo eedaysanayaashana leeyahay dhinacyada ka qabsaday laakiin aysan buuxanin xataa 1941-gaasi dokumento meesha laga soo qaaday eedaysana kasta midkii eedaysana kasta mas-uuliyadda uu ku leeyahay dokumentigii meesha laga soo qaaday xataa maxkamadda hoteeda laga macaday kuwa oo weliba maxkamaddii ka hor qirtay gabadhaas oo ay leedahay saadaq markii uu baaritaanka ku sameynayo handadaad ayuu nagu sameeyey maxkamadda sharafta lehna marnaba ma aha inay tixgeliso warbixin markii la baarayay nidaamkii loo maray baaritaankaas oo ahaa baaritaan nidaam handadaad ah cabsigelin ah in dadkii hoteelada loo tagay la yidhaahdo waxaan kaa rabna haddaad noo sheegin hoteelka laga xiraya hoteelka lagala waraagaya mar haddii aan laga hadlin oo xafiiska xirilaalinta uu ka aamusay taasi waxay muujinaysaa eeda xafiiska xeer ilaalinta uu u soo gudbiyey maxkamadda inayan ahayn eed dhammaystiran oo ay baabi'inayso qodobka uu baabi'inayo qodobka 7-aad ee xeerka habka ciqaabta oo laga rabo toos ahaan in loo caddeeyo ma la abbaarin in macmiilkeenna loo fasaxo inuu sii wato howlmaalmeedkiisii ahaa inuu agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka shaqadiisi uu qaranku u hayayna uu halkii ka sii wado in maxkamaddu ay caddayso oo dadka dhan u caddayso in macmiilkeena lagu waayey fal dembiyeed sidaas darteedna baraa'ad in la siiyo inuu yahay qof nadiif ah oo daahir ah oo wax dembi a gelin xafiiska xiraalintana waxaan leeyahay wataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah dood dheer kadib garsooraha maxkamadda cabdiraxmaan siciid axmed ayaa sheegay in dacwadda la soo gebagabeeyey iyadoo maalmaha soo socdana go-aan laga soo saari doono maxkamaddu waxay maanta u fadhiisatay gebagabada kiiskaasi waxaanay dhegaysatay dhinacyada kiiska xafiiska xireelaya guud ee qaranka iyo qareenada difaaca eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa 1aad iyo faqradiisa 2aad ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed waxaanay maxkamaddu halkaasi ku soo afmeeraysaa guud ahaan kiiskaasi waxaanay maxkamaddu maalmaha soo socda ka soo saari doontaa hadduu aan la yidhaahdo go-aan sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamaddu halkaa inoogu joogto maxkamaddana inoo xidhan tahay wabilaahi haajir cabdiqaadir rtn tv muqdisho